qor buur madow ma aaminsan tahay fikirka gooni sutaaga Somaliland? إرادة الشعب وهي أن أنا قم أحد قمت كم جوينو موقف كسياسي كا سياسيين بانو لين هاي شعب كان رعنا يس شعب كي جو أمسي وح شعب كي جو أمسي هنا وأنا أمسنا مركا وحي كده جنت هاي إن ده أمسن تهاي سومالي لان إن يكون إسكتاك طبعا وأنا أمسنا بل واحد سخوات سيسا مركا إن ده أمسن تهاي سومالي لان إن يقعد سياسة دي سومالي أنا كده حشقيني سؤال سياسة دي كده حشرت waxay isku waafaqaysaa shacabigaygu meel kasta jooga madaxda sarsare ee dalka ayaan wax ku leeyahay qodobka kale anigu fikirka fikir ka ballaaran oo kaleena waan aaminsanahay afrika inay dowlad noqon kartaan aaminsanahay afrika inay isu iman karto sida maraykanka iyo qaarada yurub iyo maraykanku ay dal qura u yihiin afrika inay dal qura noqon kartaan aaminsanahay aan ku shaqeynayay rag badan oo madax afrika ka mid ah aan wada aaminsanayn marka shacabigaygu hadduu ku qancona afrika mid ka weyn baan aaminsanahay shacabigaygu hadduu ku qanco somaliland marka hore waxaan ixtiraamayaa go'aankooda ay qaateen shacabigaygu ya hadday ku qancaan inay soomaali la midoobaanna waxba kama qabo hadday la midoobaan afrika la midoobaanna waxba kama qabo laakiinse waxa weeyaan haddii ay kala googo-aanna shacabka etoobiyana diga kilikana boqor baan uhaa waan tagaa howlahoodana waan ka shaqeeyaa kuwa kiiniyana waan ka shaqeeyaa kuwani koonfurta soomaaliya joogana waan ka shaqeeyaa ka somalilandna waan ka shaqeeyaa anigu wax xuduuda iyo border aan leeyahay ma jirto dadkaygu meeshuu joogaba inan yari halka igaga nooshay yurub iyo maraykan baan ugu tagaa kaga daba tagaa iyo aan ka shaqeeyaa danahooda qof kastana jinsiyadduu leeyahay iyo suuraduu leeyahay iyo deegaanku leeyahay baan ku ixtiraamayaa kulaana shaqeeyaa dadkuna hadduu maraykan qaato jinsiyad maraykana qaatana waa dadkaygii hadduu mid soomaaliya haystana waa dadkaygii hadduu mid somalilandna haystana waa dadkaygii iraadatu shacabi un baan ku shaqeynaa annagu iyo qofku isaga ayaa leh go'aanka uu qaadanayo laakiin waad og tahay somalilan iyo go'itaankeeda iyo xukuumadda somalilan meesha ay ka taagan tahay sidee u dhici kartaa waddan aad waddan ka goonayso inaad siyaasaddiisa haddana ka shaqeyso kuma aan odhan waxa weeyaan runtii mala xoogaa dhallinyaranimada iyo da'yaraanta ayaa hadalka aan ku kala sugnayn waxaan ku yidhi anigu shacabiga somalilan mowqifkiisa iyo garashadiisa iyo go'aankiisa waan ku ixtiraamayaa kagana mid baan ahay ta labaad waad la socotaa xukuumadda somalilan markii hore labada gole ee baarlamanka iyo guursida go'aan bay soo saareen inaan soomaaliya laba lalaa hadli karinba kabacdi dowladdii siilanyay waqtigeedii waa la laalay go'aanka wadahadalladii baa dib loo furay muuse biixi iyo farmaajo way wada hadleen haddii allaba leeyahay dowladda somalilan iyo soomaaliya way wada hadleen waxayba ku sigataba inuu haddii allaba leeyahy madaxweyne farmaajo soconaya hargeysa loogu yimaado marka waxa weeyaan siyaasadda somalilan way ogoshaa in lala hadlo soomaaliya in la tago in wax dhibaata ah ku jiraan ma jiraan marka waxaa leedahay anigoo aaminsan somalilan inay go-do inaan muqdisho imaado oo siyaasaddii ka shaqeeyana waa caadi shacabka somalilan way aaminsan yihiin xukuumadduna way aaminsan yihiin in la wada hadlo dana ayaa iskaga kaaya xidhan internationally annaga cidna aqoonsatay ma jirto weli khaydkii soomaaliya ayaanu isku haysanaa danihii baa naga dhexeeya dhaqaalihii baa naga dhexeeya jinsiyaddii wada dhaladkii baa naga dhexeeya xukuumaddaydana waa aaminsan tahay shacabka inuu aaminsan yahay in la wada hadlo oo wixii naga dhexeeya laga wada hadlana waxa weya wax dhibaatahay kuma jiraan farmaajaanuba soo dhoweyn gaadhno in yar nagaga baqday inuu hargeysa noogu yimaado aniguna waxa weeyaan madaxdayada waxa weeyaan iyo haddii allaba leeyahay shacabigayga iyo go'aanka ay qaateenna waan ixtiraamayaa wada hadallada ay soomaaliya la fureen ay ogol yihiin in lala wada hadlo danaha laga wada hadlana waan ka shaqeynayaana odaygoodaan ka mid ahay haddii taa laga soo guurana dadkan shacabkayga halkan yaalla inaan ka daba imaado hantidoodii baa taalla iyagii baa jooga inaan ka daba imaado oo haddii allaba leeyahay xaalkooda iyo danahooda iyo amnigooda iyo siyaasadooda waxay ku jirto ka shaqeeyana ya xaq baa laygu leeyahay shacabkayga kiiniya joogaana nabadgelya inay helaan horumar inay helaan laga shaqeeyo xaq baan u leeyahay waayahay xiriir noocee ah ayaa kala dhexeeya xukuumadda somalilan iyo madaxweynahaba xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya oo aanan ku kala go'i karin oo daneed oo ummadeed baa naga dhexeeya laakiin laga yaabe fikirada qaar iyo aalahda qaar inaanay isu kaaya qaban waa wax dhici kara waana mid bini aadamka dabeecaddiisa ka mid a laakiinse wixii danta guuda wixii danta ummadeeda waan ka wada soconaa waana ka wada hadalaa waana ka wada tashanaa rajo ma ka qabtaa inaad hargeysa ku noqoto
si dhaqso ah baan ugu noqonayaa rajo ma ka qabtaa ma waxa weeye si dhaqso ah baan ugu noqonayaa marka diyaar ma u tahay wixii dadka kale ku dhici jiray markay Hargeysa ku noqdaan inay kugu dhacaan waxba may ku dhacayaanba horaan Soomaaliya u iman jiray horaan uga noqon jiray wax dhibaato ay kuna shacabigaygu u yimaada wula macaamila ganacsi buu ku leeyahay madax dhaqameedkayga yimaada waxa dhacay in dadka siyaasadda ka qayb qaatay intay Muqdisho yimaadaan waxaan ogeyn marka Hargeysa ay tagaan in la xiro arrintaas walaal kuguma hayso shacabigayga halkan degan baa siyaasadda ka qayb qaadanaya oo ku jira horan uga qayb qaadanaya anigu siyaasaddan halkan ka qayb ahay waan ka qayb qaatay maba jirto kuwa siyaasadda halkan ka qayb qaata Hargeysa ma aadaan oon ognahay cafisay dalbadaan anigu wax siyaasaddan halkan xilla kama qabanayo xildhibaanna kama yihi wasiirna kama yihi xukun siyaasadeed iyo xil siyaasadeedna umaan soo doonan kamana qabanayo laakiin shacabigayga halkan jooga hadduu ganacsi yahay hadduu mid siyaasadeed yahay inaan la kulmo xaal ogaado wixii dhibaatada dhexdoodana wax ka qabto xaq baan u leeyahay maxaa salaada marka markaad noqonayso ma cafis oo kalaa dalban doontaa may wax dembi aaba maan geli wax siyaasadana kamaan qayb qaadan wax weeyaan si fiican oo wanaagsan ood arki doonto oo goobjeed ka taa laysoo dhaweyn doonaa aan u tegi doonaa uga degi doonaa wax cafisana ma qaadanayo wax sabab aan u qaataa ma jirto